Izi duwaha wasaaradda diinta iyo qaabta degmada Beledweyne Sheikh Xasan Muuse ziyaar gowraysi gaar xafiiskiisa ku siinayay telefishanka caalamiga CBA TV ayaa wuxuu fariin wacyigelin ah wado mariyay bulshada degmada iyo dhalinyarada kuwaasoo ugu baaqay inay ka waantoobaan isticmaalka aaladaha oo isticmaalaan si khaldan. Waxaana kale oo uu ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta degmada, waxaana hadalladiisi ka mid ah sida tan: sallallahu alayhi sayidina Muxamed. Maanta laba qodob baan doonayaa halka kan inaan maartay bulshada kula wadaago ama aan dila ku booriyo oo isku baraarujino. Ta koowaad waxa weeye waxaan loo yaqaano baraha bulshada ee dhalinyaro ay hadda si aad ugu mashquulsan yihiin, taasoo dhibaato badan ay ka jirto. Markaan eegnay, waxaan habboonaatay inaan kelmad ka idhaahdo. Haddaan ku horeeyo, wixii ilaahay wuxuu amray wixii wanaagsan wuxuuna yidhi walaa tufsiduu fil ardi bacda islaaxiha, war arladaha fasaadinin ee wixii fasaad keenaya muxuu ahaaye iska ilaaliya. Intii ilaahay wanaajiyey arlada ilahay wanaag buu u talagalay, idinku waa fasaadinina. Saynu la socono baraha bulshada ee beryahan dambe la isticmaalo, waa inaad u isticmaalo xumaan iyo wanaag bay labadaba leeyihiin. Laakiin taan laga digayaa wanaagtu waa wanaag waa xumaanta. Waxaa ku jira markaan arrintaa ogaanay waxyaabo aada u cajaa'iba. Waxaad odhan kartaa wixii diinteenna horta marka hore suuban ee aynu ku dhalanay ilaalinteeda ayaa inagu waajiba. Taas yacnii marka laga hadlayo anshaxa wanaagsan, tilmaanta wanaagsan, sifada wanaagsan, waxaasoo dhan inaynu qaadano oo bulshadeenna ku dhaqno ayaa loo baahnaa. Siiba waxaan usoo jeedinaynaa dhallinyarteenna inay eegtaan waxyaabaha wanaagsan kana raacdaan. Laakiin waxyaabaha xunxun haddii aad eegataan oo muxuu ahaa indhaha la raacdaan, shaydaanka idinku soo gabanaya. Waxaan dhaqankeenna islaamka ay suubana ahayn baa muxuu ahaa haddii alla ka dhigo ka buuxa waad ku lumaysaan, khatar baynu ku gelaynaa, waxaan idinka digaynaa oo isaga digaynaa. Waxyaabaha halkaas muxuu ahaa shaydaanku waxa xun oo dhan ee meesha lagu ururiyey sii eeg buu ku odhanayaa, sii dheh buu ku odhanayaa, dabagal buu ku odhanayaa. Shaydaankuna waa cadow. Inna shaydaana lakum caduwun fattakhiduhu caduwa, waati ilaahay nagu yidhi. Waxaynu isaga degaynaa siiba dhallinyarta iyo dadka waaweynba, meeshaasi waxay meel lanagaga soo duulay oo wix alla wixii xumaana muxuu ahaayey faafinayey ama xumaanta jeclaa ayaa iyagayaan. Dhaqamada xunxun gebi ahaantoodba innaga waxa weeye distoorkeenna dawli ahaan waxaa ku qoran wixii shareecadeenna wax u dhimaya ama ka hor dhimanaya inay yihiin wax inaga reeban. Dalkeennana waxay muxuu ahay haddii alla ka dhigo boqolkiiba boqol, dee waxaynu ku shaqaynaa waa diinta Islaamka, inaynu diinta ilaalino ayaa inagu wada waaya. Talabaad, saynu ognahay waxayna haysataa ama jirtaa abaar. Abaartu xagga Ilaahay bay ka timid, laakiin dee waxaan qaadan karnaa oo nagu garan karnaa muxuu ahay culim ahaan ama diini ahaan inay maaragtay tahay ummadda dhib ka timi, oo markuu ummaddu dhib samayso ayaa ilaahay xaggiisa waxaa kaga yimaada yacni ganaax iyo markaa masiibooyin. Ma asaaba min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum, ilaahay wuxuu yidhi musiiba way idinma asiibto, nuuxay haataba hadday se idin asiibto waa waxaa idinku keensateen. Wayacfu can kasiir, weliba wax badan baa ilaahay idinka cafiyayaaye waa laydin halaagi lahaa. Sidoo kale Issa Duwaha oo hadalkiisa sii wataa ayaa wuxuu culimada iyo masaajidda degmada ku amray oo uu faray in masaajidda laga akhriyo qulubta ducada roobdoonta. Ajligeed waxaan si gaar a culimada ugu baraarujinaynaa iyada oo wax badan horena laga hadlay oo arrintaasi haddii alla ka dhigay muxuu ahay inu isku maarnay isku baraarujinay xagga wasaaradda ama dalka ama si kastaba muxuu ahay laga hadlay inay iyaguna dadka hormuud ugu noqdaan haddii alla ka dhigo muxuu ahaa ilaah noqoshada, ilaah bariga, ducada, qunuuda masaajidada, muxuu ahaa ducooyinka muxuu ahaa faraha badan leh, istigfaarta iyo ku tawjiihinta wacyigan jira, ku tawjiihinta wacyiga muxuu ahaa jira. Maxaa yeelay dee waxaa xaqiiqa in wixii muxuu ahaa sabab keentay markay taasoo kale timaadana egay culimmadu shaqadeedu waxa weeye xidhiirka muxuu ahaa dadka iyo ilaahay inay hagaajiyaan. أحمد سعيد هرسي وركل عن تفكر الصومالي سي بي تي في دقمة بلوريك.